السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحبت قالك السودو هذا سودو هذا ظهر إلى جوكت سودو داي وعصب تاي سودو مركز السودو كوشك سودو ركعسك سودو وكجعل سودو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه سودو هذا سحبت قالك برنامجك إنه شير قرية قرسية ميلها أنا وطلق قلي بعي قلم وايه وحان ربا إنان كهدلو برنامج كان وبرنامج وعي قلنا وانا برنامج ماركتي كوساف سن دمركة يكلسوني ده إيو دمركة دي باعتاد اللوغ جيسان أيو إيو سوى مويهين برنامج كان وبرنامج كيني كلسوني دوا مهيم وحان مركة كغر هدلا يا مانتي وان ربا إنان كفلان قيو او ان وحكرده هو قالت دادا ميش إكي مادان iyo sababta keentay inuu ragu maaragtay gabdhaha liido qaladka meeshu ka yimid ma nimanka qaladka iska la mise gabdhaha iska la bal taas aan isweydiineyna maadaama kalsoonidu waa muhiim u yahay barnaamijkaano arinta aan maanta ku soo qaadanayo bal wax yar horta aan fiini tuso insha Allah marka gabadhaas waxa weeye gabadha waa aragtiin okay gabadha waa aragtiin gabadhaas hadlaysa hadalkeedan qiimeynayna fiidiyo kale waa inuu tusi doona gabadhaas waxay sheegtay inay murug dareemayso inay maalmahan culays soo wajahay dibka dhan oo gabadhaas ay ka hadlayso ama culayska inta leeg iyo stresska inta leeg ay isugu riday ay heerkaas la marayso maanta ay aaminsan tahay inay nolosheedu ciidi ku jirto ama dhibaato ku jirto ama ay rafaadsan tahay bal ila daawada aan falqaynayna marke bal ila daawada gabadhaasu gabadha aad arkaysaan waxay haddayna waad soo daawateen waxay sheegtay inay stress ku jirto inay maaragtay nolosheeda ay maalmahan fiicnayn nin furay bay soo wacaysaa wiilkii furay nin baa qabay way kala tageen wuu furay isokay gabadh iyo wiil way kala tegi karaan waana la isfuraa ceeb ma aha labada qof way isfuraan way kala tagaan wax weynoo maaragta big deal ah ma aha gabadhaasu marka waxay aaminsan tahay ama ay dareemaysaa ninka ay ka tagtay ama ay furtay inay ka maarmi karin waxay caynaysaa oo nin furay oo leh taleefankaygii iida kuma rabo haysoo dabadabaysanin walaalay calafkeen wuu kala dhammaad waan kala tagnabay gabadhaasu ku leedahay dhib baan u qabaa kow haddana way soo wacday oo taleefankiisay soo wacdaysan wuxuu leeyahy taleefkayga iida biisi baad iga dhigtay ma ku rabo waan kala tagnay walaalay maxaad iga rabtaa meeshii ay samri lahayd ama go-aan yeelan lahayd ama iyadoo aaminay inay qof xor tahay oo ninkan shala baratay maantana aanay isu dulaynin ay xorriyad qaadato waxay samaynaysaa gabadh kale caynaysaa gabar ninkanu jeclaaday oo guursaday ninkan saddex baa kuu keentay shalay waad isguursateen shalay waad isguursateen caadi waay haddaad isguursateen oo aad maaragtay ninkan isguursateen waay aada isugu bahdilaysaa maxay tahay sababta noloshaada dhan u xoraysa ama ay u hallowday ninkaa dartiis bal dhegaysta gabadhan waxay leedahay firi waxay rabtaa nin aan rabin
oo koob hadal uga bilaabay markay sa u soo wacdo taleefanka ka qabta ba yirina waad dhibtay afar laa sax taleefan baad igu jirtaa meeshii ay nafteeda la hadlay lahayd meeshii ay xanaaq lahayd bay waqti ku dhumanaysaa bay gabar kale u caynaysaa waxay leedahay naag xun oo istubiradaho kanaho kuusoo gabar kale caynaysaa marka sababta keenta gabdhuhu inay qiimo yeelan waayaan in raggu ku tunto iyagaa koobka ah gabadhaanu hadda iyadaa isbahdilaysa ninkan muxuu dareemayaa wuxuu dareemayaa inuu wax aan qiimo lahayn u qabay because adigu naftaada waa inay wax walba kaala horeyso naftaadu wax waa jeclaan kartaa waxna waa nici kartaa laakiin naftaadu markay qof jeclaato ya markay naftaadu qof jeclaato haddaad qofkaas noloshaadi dhan ku koobto waxa weeye adigu baa isdilaysa gabadhaas maxay hadda nolosheeda ku dileynaysaa nin aan rabin oo kooba markay soo wacda dhahayna waad dhibtay taleefankaygii baad mashquul ka dhigtay meeshii bay baryooto xelada naag baad iidaysay maxay ahaytay isna wuxuu le walaali waa kala dhamaan anigu qofkaan rabaan guursan karaa waana runtiis qofku adiga kuuma xiraa adigu laba go-aanba adaa iska leh haddaadan ka samri karin oo aadan kartideedi lahayn ood og tahay inaadan keligaa meel istaagira ama keligaa meel mari karin dee wax kasta uu qofkaasu sameeyey inaad ku qanacdo ood joogtaad gabaray leedahay haddaadan laakiin intaa midna ahayn waxa weeye inaa hadashaba ma ah gabadhaan hadda iyadibaa isbahdilaysa sidee marka gabdhuhu ku badbaadi karaa sideese nin kugu qiimeyna markaa sidanoo kaleto samayso adigu isbahdisho kii aad isqabteen ee calafku iskiisii aad kala tagteen aad ka samri weydo ee aad afar ilaa taleefkiisa ku jirto ee meeshii noloshaada iyo lifekaaga aad raaci lahayd aad samayn weydo dee adigunbaa isbahdilaysa ma aha marka wax oo maaragtayay kusoo saaraya ama qiimo kuu yeelaya ma aha hawshan gabdhuhu marka iyagaa isbahdilaya raggina markay arkeen bay waxay u arkeen wax aan waxba ahayne boombala ah marna la tuuro marna lasoo qaato inay yihiin sababta keentana waa middan oo kale billaah baa inu ku dhaarshay gabadhaan waa dulmanay leed bal maxay ku dulman yes that's true qofkan waxa weeye ama kala taga ama isqaba qofku waxa lii gartu ilaahay bay taqaanaa gabdhahanu dulmiga iyagaa naftooda ka gala iyagaa naftoodii ku kalsooneyn iyagaa kalsoonidoodii dhuntay adigii haddaadan naftaadi ku kalsooneyn kalsoonidu waa muhiim aad bay kalsoonidu muhiim u tahay kalsoonidu waxay korisaa qofkay korisaa waxay ku tustaa waxa kaa horreeya iyo jidka kaa horreeya iyo meeshaan maraysay ku tustaa hadday kalsoonidaadiba ay heerkaa marayso oo kalsoonidaadiba ay dhulka ku jirto dee qof kastina wuu kugu tumanaya hadda wiilkan wuxuu leeyay war waan kala tagnay anigu qofkaan rabaan guursan karaa gabadhaas wiilka waxay kula diriraysaa maxaad iiga tagtay maxaad naa kaleta iigu bahdishay war naagta yaa kuu bahdilay maadaa hadda isbahdilaysa mise iyadaa bahdilaysa midda kaleeto oo maaragtay gabadhaan iyaduna ku bahdilaysa wiilkaana sawirada u diraysa dee waa garteed adigibaa isbahdilaysa gabaray wax runta kuu sheegaad la'dahay adigu noloshaada raaco hadduu isagu naa kala raaco adna nin kale raac oo noloshaada ka shaqayso guurso haddaadan joogi karin oo ninba noloshaada dhanba aad nin u aragto dee doono mid kaleo ku shukaansada laakiin ha isbahdilinina gabdhow kalsooni yeesha oo kalsoonidiinu ha noqoto midda ina hagta yay noqonin kalsoonidiinu mid dhulka ina gelisa war qofkan waa bini aadan war adoo qurux badan baa aragtay war shale markaa is arkaysan isnagu qurux badnaa annagoo qurux badnayn waxaa isku raacdeen quruxda ahayd maanta hadduu danaysta adna danayso laakiin nin ku furay ama nin kaa tegay markaad ka daba calaacasho berri marka rajo ma helaysaa daas way marka gabdhaha afar iyo labaatan saaca ay u noqdeen gabdho dullaysan gabdho raggu ay banooni ka dhigtaan raggu ay ugu ciyaaraan gabdhaha tanaa sabab u ah middan ayaa sabab u ah bal dhammaysta marka waa arkaysiin waad arkaysiin sababta keenaysa in gabdhuhu ay iyaga isku ciyaaraya gabdhuhu iyagaan kalsooni qabin gabar kale oo saaxiibteeda gabar baa gabar saaxiib la ah ninkeedii bay aadaysaa waxay ka mid tahay kalsooni xumaday ka mid tahay tiil laga qaaday oo gabadhii saaxiibteeda ahayd ay ninkii ka qaaday kalsooni ay ku go-aansato oo tidhaahdo qora iyo qiiqi waa laisla tuuray labadan isla tuur oo ay ku danaysato ma laha
مد عصم حيك أنت مركا إن مركزته لبهد الله ده إن رجينا وأركو إن وحبا هينا أبو مركا لو عياره مد كفصدة مد له مد بهد له مد أنوهيلين أنت بقى النقدان بكوس النفط هذا أضع إسكاله عدو هرت إسقيمين مركا عدو إسقيمين سا مدن قيمين سا عدو هدات شرفت هذا كل عيارته قف كوس علين كرب ملك قف إلى علين كرب ملها شرفت هذا عدي أم بقى إلى عشان كرتها عدي أم بس علين كرتها هذا قبر ده يويل كام مركا النقطة قبر ده قردن هدنا نفط هذه بدامج كويسة نفط هذه بدولن كويسة ما أوجده ما أوجده سيدات كا جرهليسا أما عدو جرهينيسا نن كبهد لايا ما إنا دبا أردا عدو جرهيني ما إنا دبا أردا نولش عدو ملكو جرسين نو نن كواحد جرهين كرتا مرك على فكين وكلا دمال عدو نولش عدو راعته أو أركو عدو روح بدن لكن نن كواحدو السوق جيسو إنه عدو بهد لان كو أركو وكو راح يسنايا استغنى في كيسو حيس كده عنا والله مال مال في عمبا وقت في عمبا والله إيجا صار هذيك ما إسبهد إشي من سيساك بهد لا ده إسبهد ليسا بكوس نينك عالف كينو هدو كلا دمادو كلا دقاقة هذي ونو قروح بدناو إسناها قروح بدناو من نمتك كلا يوكو مشغولي شلابا وقتها إسو كين كان ما أنتنا وقت لأين كلا كحي مركا قبدهان كالسوني لأنت أياك هين تبوسك أين ما أنت جوغنا وفيرسو قبر كستيبا قبر كلا عينيسا قبدوهو إياك على إسو أدك بكوس قبدهان حدا نين كانو هدي أوربو إنو قبر كلا كو بهدلو وكو بهدل كلا sababtu ugu bahdili karno waxay tahay okay may rabta tan waan eriyayay gabadha waxa rabta kasoo sheeg way u soo fariisan because hadda way caytamaysa hadaba way caytamaysa sababta loo adeegsadana waa sababahan because nimbay u arkaysa inay yan dadnimo kale waxay ku leedahay nolosheedii baa khatar ku jirtay nolosheedii baa murugo gashay maxaa nolosheedii murugo galiyay mucirka kugu soo dumay caafimaadka alla ka qaaday gabar baa tahay caafimaad baa qabtaa شال السيد اللي جوج على هذا اللي جوج على أنكرا لكن هذا هو اسمه جي هذا هو هداد بهدشه ولا جو بهد لاية هذا هو هداد دول كيسكون جيد ولا جو جيد لاية هذا هو هداد كرسوني ده اسكت قاده ولا قا قاده لاية هون تقبله وحين شيء قال لا ذهين وحوي يدبك إن هايستا قبله إن جا هايستا إن جا أنا سببه أه إن جا سببه أه نينك وعينا يكبر بو أديك سنايا نينك مارك تري واحد دبعتين يكبر بو أديك سنايا مدة الله دبعتين يو يذا بكوس قبل دي بابا نولش يدي بو حي أركتها وح نورين وح كيانا يسببها أرنت عصو أي أتمنى برنامج هذا دمان كوسا ما يندونا بل أرنت عصو ده هو أركتو أرنت عصو ده هو أركتو كل سوني ده يذا قبل ده سيدا ده أركتو بل كمان تيجي يقول السوق ده قال دي الصحبة وأنا إني سلام عليا وأنا جوا ولا شيء ندي فقرن oo inta ku soo koobay barnaamijka aan kaga hadlayay kalsoonid waa muhiim waa amaanta ku soo qaatay gabadhaas aad arkayseen bal arintaas iyo sidaad u aragto ila soo wadaag waana in salaamaya like tan ii saara in share garay kulli waa ogahayo waxa weey wixii nimaaha laakiin gabdhow wallahi oo billahi hadaydan aan talada qaadan sidana aad u bahdilaanaysin waana salaama salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakaatuh.